duubno. Qolada YouTube-ka waa iyadan cunno qabateen baa saaran masaakiinta. Bal casharkan inay maanta nala wadaagaan. Hey, let's do this. حمسة أيوة نسيتها جو جاك نيو أرتو حمسة الحمد لله طيب يا عبد الصمد أرتو ده بسوح حاضر يا ما شاء الله أرور هذه سوق نسيب كهنا Okay, let's do this. حوالي sometimes قالت له وين ردد قالي والله كل انت حوالي مركعة السوق من كل جرته مبار من تلم على كل ما يسوق وإسكا دبعتوين بضبط لك ميسا أو تضبطا إك دبعتوين كاسي ما تقنعي أنت كلكم ميسو وحلو باي إن أتسامس بلسان خلاق دي لالسان بات أنا أتوقع راي وفكو مركو العسوب يهي you know حقيق دي مدي سكرتين سكرتا أدو العسوب يهي واسكو حربس باي جرايا لنكيسا أكلو جرايا وحلو يرانو خلاق لعان بضان باي جريسا way ugu dhacday door jeer arday badan oo degdeg inta kugu yimaadaan wixii rabay degdeg hadii adiga ka waayaan they will blame the market and waa dhibaato waxaa la yiri qadar dhacana mal aniga principal waxa aaminsana qadarta rabbi hadii dhacdo waxba aniga ما جرتوا هذا درد مياه إن واحد أدرس هذا ميل هالكنا إن مقدشو I think شمع ما أدرس هذا شمع حوار ميل حيسينا في أركي so شمع وشمع أيضا عرفت له basically شمع عمر كان درس هذا جت كوات قانين عمر كورة جوارد بامشى ما ممكن أت جوارد واحد تري هالجيسة يعني سي خلطان ودري وحوار ما هو أنا holy class ka wada den hargeysa hadana laga soo saaray gaar halkana lagu keenay after 5 days I think 6 7 days ifan todoba bir ka dib baalki marka habeenkaas oo qaaday fur aan asir miswaaji jabeen samay waay jabeen hay gabadhu oo suru oo u diray waxay tiri bo iso sheeg nambarka lacagta ku soo celiye you know marka anuu kaliya waxaan u tusaayay ahmadaa mas'uuliyadda ayada saaran tabay nambarka lacagta aan kugu soo celiyo $12 bay lacagta soo waxaan yiri lacagta walaalkaa ma doonayo qadar dhacdana dhib ma leh insha allah bal hadda kadib nimanka la xisaabtan dadka alaabta ay u geynayaan inay mas-uuliyad iska saaraan that's it 10 ka unanaad ka qaadato waan anigu ku tusaayay ee baankaygana waan iska miyaaradaha iyo dhalooyinka quraaradaha waan iska daadinayaa caadi u isticmaal marka taas waaye waxyaabaha loo baahan yahay akhlaaqiyaadka bini aadamka waa in garashadaas inuu leeyahay qofkii okay waa inaad fahanto qofka bini aadamka qadarta asaga yani kas umay geysan ama kas uma geysan marka xamse adii ardad waxa ay dadka ka hor waa kuu sheega dadka ka hor gabar baa nagu soo biirtana gabadha akoonkeeda tristaad meeqa waay minuska aan kuu sheega minus ba amri ku jirtaa aan dhahay screenshotyada groupka ardada waan la wadaagnay
كوان دي إلهي أمرك سابين كي أردادي حمسة أرداد حا كوجتا أرداد قدوبتا با كوجتا تشالنجي دا أكون كلاكا يدا I don't know what went wrong وح خلدان وقود ويدي so أكون كودو ماينس آد ودران كوجرا قفونا مركو عسوب إلهي loss كو the first loss the second loss و you become very hard فرهد ما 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 أغشى كين كرتك وخطر أفهم كمسيب يا الله سكوت حلمه يا مسيب هذا عشق كسود عادين وكسوها بستين أنا بدي مركز تلغرام كاتس كم قبضة بير معها كلي إن أنت كات دمان وايد أنت كات دمان كوسم شغل كبدن أو بيس تكلت تلغرام كي وحى يروح هذا مركز مكان هاي هو أنجزه كل شيء بعستي سما يسوب بحر مي سو بحضو بران كتاك كتاك نصو بمعان تلان سو بحضو دو بمسيد كولا دو اوتفيا مركا لايت حاوحا حالكا نوغا جيدا دمان ارداد انتاون دون تمستقبل يا ارداد outcome كاغا مسؤولية دي سوائنا عادي قاتل سوقا انا ايدي سوا خلط شخص انا ايدي سنوا خلط outcome كم مسؤولية ايدي دو عادي انا لهات unless هذا سيداس سمينين وحواي عقلية هذا مدرسنو هذا مر أحكي سعودو سوق إيدينا هذا مر أحكي سعودو أخلاقيات كاقي خلافة داد منس أخلاق دي سوق ولم الهيد ما أنت مركو حرا إن شاء الله وحان سوال قرق نري وحياة بضن إنا ما أنت برن the nature of beliefs طبعا يعني هبك الطبيعي آمنات آمنات ومحي أوكي آمنات ونيشر هو الطبيعي أنت دون قفو حقول نعبين لدوركم آمسنا قفو حقول رايدا دار نغلط وركاق آمين من وعوائي أدو حنون دريميا تهد emotional pain hadda suuq qono dareemisa marka aaminada khaldan inta aaminsada suuq imaato suuq dhawnaayo waxa wada tanaaga ma aaminsana isla xanuun ku dareemisa okay adigu dagal ku qabta lahayn waxa meesha ka jira aan ogeyn hadda halkan iska imaato aaminada khaldan principles khaldan awdato and then suuq qodo okay aaminada aniga uma raacsane that waxa loo yaqaan nature of belief markaada muhiimada casharka inoo yaalo maxa shanteeni casharka taxanaha inoo socday shanteena run inaynu qaadno aanu caqliyadeena mental environment igaynu ku shubno that's it mental system igaynu ku shubno core beliefs inoo noqdo core waa maxay aaminaad adag inuu noo noqdo oo maanta threat kale markaynu forecast gareyno aynu dedejin hadda 3D badan baa noo diyaarsan dulmarinna the threat kan oo kala noo diyaarsan batankan iyo batankan wuxuu kuma kala duwanaa that's it so maxaa sugana qiimo halka inoo tago habku reaction ka sameeyo then aan qaado that's then aanu qaadano short position kan soo qaadano aanu qaadano soo ma anoo sl kan otp is good era in intro ka hello 129 so marka trail ka qaadanayna aaminaadeen maxaa ka mid ah leeyahay jawaab degdeg ah marka trail ka qaadanayna maxaa anaga rabnaa maxaa lagu baahan yahay inaan sameeyo alqof astaan waxa lagu baahan yahay in waxa ku tusnaa in waxa ay dhacayaan sidoo kale waxa lagu baahayaa markay soo dhawaynta trailkan aan qaadanno in loo sii wax labada aan ku tushano sidoo kale waxa lagu baahayaa in isu kana aan aamino inay yahay wax fursad sare ee soo wax kale ahay waxa kale lagu baahayaa in suuqan ama ka suuqan inuu yahay baad gaar wax unique ah oo cusub yani oo baad baatanki oo la rnay oo intii ay iyo taani isku square ahay inkastoo batankan u batankan u eeg yahay system kaagu yahay haddana
you are not 100% certain 100% bolgo bolmo patan kan sidoo soo dhaqaaqay he inuu kan ku dhaqaaqay so that's it has core belief ka uu yahay anything can happen or there's a random distribution between wins and losses or in a fanto every moment the market is unique exactly that's the core beliefs commander in the kadam wa waxa uu muhiimsan button kan waakan waakan wa market system ka uu soo laabta laakiin ugu adduu halka ku tago u button ka ku waafaqay shuruucis aqaalato wa inaan dhihin kan waa boqolkiyo boqol ama kan waa saas ama kan anaga marka aaminaadeen waa series of trades marka hadda laba trade oo patanadan kan waa win kan waa win this trade ka saddexaadna aad sugeyso qaadanayso you don't sure 100% in trade kan oo sidoo ku sameeyaa technical analysis ku muhiimadiisu waa maxay in anaga system kale inuu taqaana suuqa inoo tuso habdhaqanada traderrada kale laakiin maaha inuu ina siiyo trade by trade basis confirmation ma dhici karto marka hab fikirkeena waa inuu ka bedelno inuu focus ka saarno trade by trade basis marka maxaa jira adeero what the hell is wrong with you maxay tahay labada trade aan loss kareyso saddexda trade aan loss kareyso xanaaqan iyo qababacdan iyo frustration iyo disappointment iyo betrayal inaad dareento suuq inuu ku khayaano inaad dareento murugo inaad dareento niyad jab maxaa keenay because aaminaadaada keenaysa you believe suuqu inuu wax ku siinayo you believe suuqu system ka aaminsanta boqol inuu yahay and it's wrong wrong belief wa aaminaad khaldan wa I'm telling you the truth aaminaada shan eeg haddii system ka inuu yahay boqolkiiba toddobaatan aynu qaadano kun trade I think kun trade aynu qaadano okay kun trade oo system ka inuu yahay boqolkiiba toddobaatan Can you imagine in kacher qasaareena let's say mo badanin let's say waxaan qasaareena bo toddoba boqol oo jeer win noqonay ay saddex boqol oo jeer ayaan loss noqonay can you imagine marka adeeba sheekada saas mar saddex boqol oo loss inna lillah maxaa marka ay tahay marka labada loss aad ka xanaaqsan and exactly that waxa filashadeena u baahantay inaan qaadano 300 loss ka sugeysa dad country aad qaadato ganacsiga soo majid marka loss ku waa in fitbo you can't so expecta marka expecta inaan aqbalno xaqiiqda dhabta okay inaan aqbalno xaqiiqda dhabta ee suuqan so that 700 win were profitable at that because of that 3% 4% waxaa salaay raad dollar lacag aan qaadano laakiin maanta ku xigtay saddex trade ayaan lose kareynay eeg wa goldiga iyo lacag oo euro chip waa laba jeer I think hal trade fiir hata uu ka soo saaraya profit buu noqda soo mid tan as a matter of fact day ah ma waa fiirin ba mana kala jeed hadda fiir saaka kuma kala hin hadda waa inaan raadinaa lacagta is wax xusuusiya jeep waxa ahayd amsi waa ku jirtaa YouTube ma waa ka waxaan filiya and that trading is exactly that very easy very simple okay waatan profit nota consolidation kaas iskriti da marka flag markuu saan yahay halkan flag halkan iyo flag dibadda isku mid ma waligaa la taxadar muujin raaka wul gudaha uu ku jiraa waliba level buu taagan yahay soo maxaa rabnaa scale intan inaan maanta sameeyo insha Allah haddii suurtagal inaan noqoto scale inaan sameeyno tolo exactly waxa kan maxay ku soo xareynaysaa look that's discipline kaaga ku gaadhay use ayadii wax ku soo sameeyaysaa 3% loss 10% meel ah iyo trade kan ku sugan I think 6% and that's the discipline maxaa marka saddex trade afarta trade shan trade consecutive ka loss gelis maxaa ugu walisa trading ka waa sida ardayda qal perspective keenay inuu bedelno
إنه عقليتنا إسمه إيه واحد دام ما له سوق أنا متلني تدرس دام so مركا مهمة تاسي مركا ما أنت إن عملاتنا إسمه ولا ليه وعملاتنا نرسيد الصحة ده إنه أوصل إنه عقلينا أيه مهم نقطة هديك لو مركز تقول في جلسة مركز واحد جلسة ورسوقنا أيه ما ماليوم إنه نترجلينا ربنا مش ماليوم إنه تبقو قرنا دي العقل قسمنا وماليوم إلا ترجلين ما ماليوم متر ترجلين كرتيد ويعني سوق فرصد ما أركيسيد وما كفى إذا سكرتيد هدي على الأمسنين لوسك هدي على الأمسنين واحد سنين الكران هدي على الأمسنين أنسر تنتيك أخبان تلعان تكيد سوق هدي على الأمسنين لباتوا كسوف أنا عقلي دين وحي ليه ذا يواتين كسوف المس ميكانيكال سيلف ديفنس يلي ذا defense ga wuxuu ku sheegay markasta in loss ka hadii aadan aaminsanayn trade ka khasaare si hayso tusaale trade kan markaa aaminsan wax inay dhacaan oo trade ku uu wax sameeynaayo maanta dhan cadeema ayaa hagaajinaysa oo trade ka aad waxa aaminsan halka sadiga saxalada halkan laga cilinayaa trade ku stop loss ku skill dan halka saliga you just justification ayaa blawisa judging in aad maanta in qiimihi aad u muddo waxa aad rabto inuu sameeyo and that's wrong trading is not smart boys marka maanta waxa la roob baahanyahay aamin aadas markii aad been ma sheegay wallahi sasa iga dhaba trade inaad firfir inaad cilciirsan inaad qasbin wa aaminaad oo mucjisada ilaada okay marka hadii maanta aan concept ga probabilistic mindset ka concept waa probability أري أو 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 أري بس وش ده صاحبه كعني سرد شو أري أريا أري مايك أوفر probability هذي الأمين تو و concept كا هو مهم سن the first بحالنا concept the first procedure وقفك هدو آمنو و trading is another level that's it, probability mindset و concept كودها أو يعني كودا ما استرانتا حي أما كوكي دامن إنو قفك آمنو سوقا وحكا استادعيك marka waatay inuu kasoo hadalnay aqliyadeena oo kuma program sana si naturally ah kuma program sana objective noqoto objective waa maxay in ay fahanto suuqa waxa ka dhacay inay suuqan in the moment waxa dhacay ay fahamsata ma aha kuma program sana because waxa taa remote aqliyadeena associate ay sameeyaan wixii because that's the functional level of environment igana ku barbaarna demanta ay hadda laamiga ismu beddel hadda maanta banaa ku baxay dukaanka halka ku yaal wulo ku yaal hadda geedka halka ku yaal geedkaagu ku yaal hadda association ka samayska xadan laboratory environment kale laakiin in trading sida maaha maanta duu structure halka yaal halka subri ka soo baxaya hadii structure ka maanta isku mid ma noqonaayaan dhibaatooyinka sa jira marka trading waxa laga yaabaa laamigaaga xaafada aad abaha sideeta sarkor umur aad maanta inaad muru sidoo isbedelin so laakin trading yar maaha maaliyum wax bas bedelaya the now moment to isbedelaya structure dos mid mo badi wa aragtay system ka structure ka badi maaha chat buttons ka badi muku wada dhaqaaqayaan maybe somalida ka dad dhaqaaqayaan boqolkiiba ku wada dhaqaaqayaan ben way ma dhaqaaqayaan chat buttons ka bedelaya that's what I know استعمال and evolving in a lot for la jan qaadna structure qiimo sameena inoo wana waxba qasbin so hadii marka tobarkaas aad tobarayso aqliyadaada train your mind conflict badan ayaa la kulmaysa khilaafyo badan okay khilaafyada maxkamada khilaafyada waxa ka mid ah dad badan inay mataqaan kaaga horso jeestaan in lagu adiga laftirkaaga fikrada ka duwan aragto inaad dareento kalsooni daro that's why
adoo dareensan sometimes waxaan ku jirto qasabkan iyo ciirsashadan iyo problemkan inay khalad tahay, haddana sometimes dad badan ba dad baa kalsooni u doonaysa, dadka soo dhowda si khaldan ku programme adiga. haddaynu kusoo hadalnay waxa aaminaadaha iyo shucuurta iyo kala saarista iyo association kulli si energy ahaan oo caqliyadeena u jirta. So whenever suuqan dhibaatooyinka kuu geystay, xanuunadu kuu geystay, mar walba waxyaabaha kaa hortaagnaan doona inaad fursada ka faa'iidaysato, adigoo u moodaya in suuqu sida kugu samayn doono, in suuqu lacagta kaa qaadan doono, in suuqu because of relax state ma ku jirisid ilaa ku dhaashay hata inaan trade-ka halka kasoo qaadano ilaa inta hayno, waxay u baahan tahay caqliyad bay u baahan tahay. Sababtoo ah ninkii markuu arko qofkii caqliyaddiisu dhisnayn, markuu arko retracekan ama structurekan samaysmaayo, markuu qiimuhu soo dhaqaaqay, trade-ku wuu xirayaa. He think in lacag uu suuq ka qaadanayso wuu xiraya trade. Hadduu retrac arko wuu xiraya caqliyad, waa ka baxaya. Aniga waan soo arkay arday badan oo saa u dhaqanto, waan soo arkay shaksiyaad badan asxaabo ahaadaan kulligaad oo saa u dhaqmo, oo trade-ka markay arkaan saddex laba kaan dal oo opposite-ka ka soo horjeeda qiima, that's it, trade-ku xiraan finish. Waxilaya shaashadda kama akacayan maanta dhanay fiirinaya ansaak waa soo kacay saaidkayga aday eeg waa wax xasuustaa, of course waa wax xasuustaa, trade-ka ku jiro oo waxa ugu hor furo ugu yahay hadda lacagt waaba ilaa asbuuc inka hadda imadiina lacagta isheeedaa. That's why markaa isdistid you don't care waxa environment ka soo wallahi, and that's the carefree state of mind hor meel isna caqliyadan waxba kala jeclayn. Marka riskigaaga calculate dhahdo trading-ka dadaa dhaawa khamaar, of course waa khamaar, khamaar waaye, laakiin khamaar yuu yahay kii khamaara kan akoonka sabo 50% risk garanay 60% risk waa khamaar. Khamaar yahana taa you're not risk taker. Khamaar yah kan risk taker waa kan calculator risk qaata, risk yuu cayimay, risk yuu xisaabiyay. Okay, kan risk taker ka waa kan aamisan probabilistic side effect ga suuqan in is likely batan kan hadda u jeedo is likely inuu dhacaysan uu badan tahay laakiin ma hubno. Waxaa xusuustaa dollar lacagta markaa qaadanayna ardayda waxaan dhahay structure qurux badan waa lacagta, laakiin yaa hubahay baan soo yeeray hala qaato maxaa yaa hubo sababta ma hubo, ma hubin ani ani maana hubo ani ma hubi aaminaadeeda in dad ay ka gadmayso ani hadda aaminsanaa halkan in structure iyo batakan yaa og aaminaadeeda miyay ka gadmaysaa dadku miyay maanta adeero dadka fursadda arkaayo ilaa fursadda aan lay systemka ma u jeedaan maba arkaan, maybe way maqan yihiin, maybe holiday jiraan, maybe ma daneynayaanba, maybe gacmahay ka laabteen maanta kama haysa inay trade garayaan. Marka waa adiga isla buudbuudaya keliga, marka deba keliya isla buudbuudayso 1% loo soona ogolaad adu cilmi qaayib matin mugu dad caqliyoodu kuma jirtid, ma garanaysa inta dad halkan taagan inta force rabta lacagta inay kor u jibiso, you don't know. So mar kasta unknown forces ku inuu niyadu ka hayno. So concept-gaena ugu muhiimsan suuqan waa inaynu dhisno probability mindset concept, inaynu caqliyad ku dahaaran oo ku geedaaman probability-ga. Marka waxaan rabnaa sidee aaminaada nolosheena hadda ninkan la dhaho Bruce Lipton wuxuu ku leeyahay perception controls our biology, beliefka aaminaada ayaa biologigana controla ayuu ku leeyahay hab noolasheena. Okay, marka buug kastoo psychologyda akhrisana waa exactly aaminaadaas waa how beliefs shape our lives. Aaminaadu waxay controlshaa aragtideena iyo hafasirkeena ku saabsan environmental information, taasoo ku saabsan haddii maanta aaminsantaa 100% in trade-kan uu ku yahay
waxa kaliya aad focus ka saareysa environment igan wax trade-ki hoos ku soo celin kara. Maanta dhan calaamado waxa dhigdhiganaysa trade-kan laga celin karo ama halkan trend line soo geli indicator soo kici adoo wax la ku sheegi karo trade-kan in dhanka kale maanta ma jeelis indicator badan ba soo gelinaysa Fibonacci ba saareysa kanba waxa focus ka saareysa trade-kan siduu kugu laaban lahaa maanta adiga kale lama kala baxayo because waxa aaminsan tahay boqolkiiba boqol certain way a fact you believe factor boqolkiiba hubaal waxa aaminsan trade kano so trade-ka hadii aragto oo halkan dhalalka ka dusoo xirmay waxa bilaabaysaa justification shaysalaas inaa rationalka mindkan soo kesho wax isticmaasho so biology gaag maxakamada garaaca wadnaha waa biology garaaca wadnaha waa biology so is that shucuurtaada waa biology emotion ka biology so is that emotion ga marka kacaya because you see threat suuqi aaminaadaada inuu khilaafay kandalalka ku xumay garaaca wadnaha bilaabu indhahaagi oo taagmay gacmihi oo diiday fadhiga ka kacday because and still aaminaadaada waa controls environment-iga waxa ka aaminsanayd waa adi so waxa aaminaadaad waa la challenge gareeyay waxa aaminsanayd waa qabuul soo kaan laga gudbo shucuurta ka cabay waa biology and still aaminaad waa marka okay biology maxaa ka mid ah shucuurta garaaci wadnaha dididka indhihii oo taagma dhagihii oo guhuu ka yeera and then you start ma aqbalaysid wallahi billahi tolahi waa leedahay hadduu halkaa usoo laaba waa isu forex dibdan baa usoo laaba ma waa in halka last ilaahay fursad halkaas ka siinaya alaa stop ki halka geenisa ama waa ka qaadaysa stop loss kaba because of aaminaadaada controls and that's fact what you believe controls the behavior what you believe controls how you act and then marka halka hadana arinta ka hadal kale shucuurtaadi ka sii dar saxlada last option ilaahay halkan ma dhici karto waa in halkan geeyo hadii halkan la dhaafo waa xiraya ma xiraysid ilaa ee lacagta kaaga xanuun badato xanuunkaadu ku hay lacagtaadi inaa aragto in last ee tahay tahay ama ee go'do merchant call kugu soo dhaco brokerka ku dhowr waa ku sidaa uu kaa xiro uu kaaga xiro lacag yar laatan doon ama inta akoon ku jirto boqol doon ama marka lacagtaada inta laakiin you see marka perception ama belief kaaga how it shapes your life fiir marka aaminaadaadi saasi noloshaad u shape gareysaa khayaali baad u moodaaday waxa aaminsantaha waa khatar ani marka bedeli karo ustaad marka dad waa dad cusub marka yima anay eedeenay anay eedeen suuqa eedeenay the thing too got hada iyel hada iga qaat ani suuqan oraani suuqan dhageystirun taadi sheego ani qof ma ku yimaa oraani suuqan miskiin baa ka aanu ma dhaqaajin karo ma amri karo dabarteeda fiirsada danteeda my own best interest aan fiirsada marka qaadanaya riskiga calculate sameeya waan kala waxa dhacaya ani ma ogi hadii aad taqaan dad waxa dhacaya ku sheegay or aad aniga ma aqaane ardayga insaas u sheega runtayna waa idin ma been baa isu sheegaa been ma isu sheegi karna ilaahana leh waa sida marka aaminaadaad waxay kontrolshaa aragtidaada perception iyo interpretation kaaga oo ah fasir kaaga hoo labadaas waa muhiim marka maanta aniga adeenka adaa aaminaadaada boqolkiiba boqolta waa iga aragti duwan tahay waa iga hafasir duwan tahay ka mismisma labo waxa la yidhi labadana furas ama labadana furta hal meel ma wada daad garante ma sheekada isku ma keen baxi kartaa marka aaminsanahay uncertain tuwaanti la'aan ya adina aaminsanta boqolkiiba boqol brada isku meel ma banihinba and that's aaminaada kala duwan midda labaad maxaa la dhahay aaminaadeenu it creates our expectation filashada waxaa filaynaysid aaminaadaada kasoo farcantaa expectation kaaga waay aaminaadaada expectation oma waa frame
هذا دقيقة أما ساعة أما سكن أما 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 مالهم حليح دون أفرط وبروتكشن والصور العقلية دي so trick مركب قاعدين سنة expectation كي وام anything can happen هو وأحلى دع يعني وح كستابيع كرا وح دع يعني مو هنا مو مرابو that's trick وسكر لكن expectation كذا دويا oh okay وأنا وين قرايو وتريد كنا لهم كل كله أعلى negative emotion هي دريم سا شعور negative شعور تاسو disappointed نيجوب frustration anxiety ولول ولا في عبسي تات أحسو شعور because of جا expectation كاعي من هذا ده كل الفاقصان تاك so I'm not the نحن كل كله تسا behavior وده ده إني شغل حبدأ نكرينا أنت هنا تعلمتو، هنا لطوب كتورتو، هنا حنا بلوك حضو، هنا يكون كتو، هنا تفنش تريني سميسو، that's behavior، محا كنترول. أمين هذا هو كنترول شو؟ إيه، أنا مركا بوغي قادنا مركا لوسكر، واتا إذي شيء، لابد تريد كونسيك تيف سدح تريد لوسكر بوغي أخنا، ما تعلمها. Why behavior كي محا كنترول عاي، محا تعلمين، because my belief my belief of uncertain who want to enter in our controls. Okay. Mahakale behavior kaga get the mahakrigo feeling. I mean, I don't have to set the rank. I had dreams, feelings, because I had dreams. Nature. That's why I tell that Manta Ushiga should root to Hilai, should root to motivation. واحد كبير جدا ناس يشوف ما كاسم يسوي meaning أي اللي هذا هاي فسر فسر كان عنده the feeling أيو سو بدرا ما هيك أبدا دا أرض أبدا دا كده كيلان تقول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلهي بينو بول يقول تلقى and that's how you feel ما ها أمين هذا سو كيس إن أنت رأنت وها إلهي بول نو كارسين كريم إن أنت خوص درنت why because of أمين هذا خلده you see دير مي امو دروحن مركا انت هصور امان هدي ان اعملات ديني probability mindset concept كدقنو انت هصور امان دانك كالي اي نقنا ان positive you will feel calm you will feel carefree state of mind your behavior will be neutral expectation كا will be neutral perception كا interpretation كا will be neutral alignment ايا سوق لون نقنا ساعة سوق وحو سمينا يمكو أمسان تهيته ونو سميده بحو ماها قاسو سوق يلواد أنو هو لوس وان لا يأدري أوكي لوس وان دين لوس كعلى عرقتو it won't trigger وحي شعور نيجاتيف مكو متعوانس because you already believe إن شاء الله عشر كانت سوق جوجينينا وإنين آمنو آمناتا لباتوين كاس إيه سميسا نولاشين سياس بي وقيد عمان تهيو عرقتدينا أفسر كينا، رجدينا، فعل كي أما هبدقن كينا، إيو درين كينا إنتاس، أيهو قيدا منت إن أبسلول لهاديا إنتاس فهمتو You will be more likely إنات لقصتو مرك إن شاء الله مرك إن شاء الله بري بحينو قادن إن شاء الله awareness كسيدا نوبا هانا أبقى إنو إنتاس جهادة توصل إنو قين إن شاء الله كتبنا إنو أولا فرعي لهنا إنتا واترين تنا نوات درين سنة بيكوس أمبوا صوت درين أصدق أنا أركت على فشلنا إذا ما رفقت interpretation كا interpretation خلده إنه نقطة expectation كا behavior كا feel that's why you will behave very bad تتكنا عايزه تتكنا عايزه سوقنا عايزه سوقنا نعبو أفتادنا نعايزه عايزه ونعبو أنا وحياة وبدل سمش that's the belief system كا control هذا سوسة دوب ولا لو سوقا أخلاق يتحدى الأباية وحي أباية كرسون أنا أدري السنة عطا عصبتا إرقنا كلها كو مصر عنا بكوز أرضي هادو حيلو جبتا تقول ليش بلوت كور دو دو كور إنت إتاوذين هبقنا أوها اللايو إنت يقبين ليو روحا مفا كل أغيان مريكات ودادك لأعادي دادك لأمارك أركين حقيقة دابت مركة دليم حنونك soolaabtay waan wax iga bartay oo youtube kay ku xirmay kus markaa xubta xalaga mudan conversation keenna ma ba ma usku ka bixis
sida hadda kuu sheegay haddii isku aragteen isku fasir aan ma isku keen baxaysato shimbir ba shimbir ku soo duulaadaliso ma ana intii fahmiso intii la aqliga intii la darajada kii wali dimaq waxaan ku leeyahay go'aan hadda qaado oo impactiga ee kugu yeelan karta aaminaadahaaga waa inaad fahamto okay fadlan hadda inta gorgoor tahay go'aan qaado inshaallah khayr badan ardayda idin rajaynayaa dhammaantiin subax wanaagsan hala dadaalo maanta lacagaha aynu indhaha qoyno waa lacagaha waynu fiirinayna lacagaha kale scalinka aynu samayn karno waa lacagaha waynu eegana inshaallah subax wanaagsan casharkana dee ardayda youtubekan ayagana la wadaagaya waanu dhigayaa inshaallah maalmahan I think 2 weeks waxba cashar ma siinin khayr badan baan idin rajaynayaa insha allah bidilahi kariim gruubkan igula soo wadaaga codadkiina gruubka privateka ah casharkan waxaa kale ay ka fahanteen iyo waxa ka kororsateen insha allah khayr badan idin rajaynayaa psychologyga suuqan waa 90% waynu isna mar walba psychologygana technicalkan maanta qof kastaa trainingyada dhigdhigi karo absolutely it has nothing to do with psychology ma fahanteen marka khayr badan idin rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala